مشرح محمد حاتي محمود بدر وشرح عن كلها ديجان كي دقمدة بربراء يا مشرح فارح حاتي محمود أبو رجاء وشرح عن كلها وكيلة قبل كالساحل يا وفتي بلارين يهو قامين يين يا كرمير يقو كور قل يا الحالة داد يدويو كنت قد ديجان هوسي ما دا دقمدة لاسعيد لي بارق قبل كالساحل وحانا ديجان دا اي قارين كمي دا ها دقمدة لاسعيد لي ديجان كعيال بحي حدي دالي راري بوري يا بايله مري تدك ديجان كا يا سيوي نسود ويا وفتي قل بدا مشرح qaar kamid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi lagu soo dhaweeyay waqtiga ayaa soo dhaweynta kadib ballan qaaday in ay codkooda u hibeyn doonaan labadaasi musharax sidoo kale cuqaal iyo waxgarad qayb ka ahaa waqtiga ayaa sheegay in deegaankooda isku raaceen in doorashooyinka suudsidkan ee Soomaaliland dhawaan ka dhici doona ay matali doonaan labadaasi musharaxa waxaa fiican waxaana dee waa ballan qaado iyagu haddii ilaahay na gaarsiiyo hawl baa loo baahanyahay iyo waqtar in inaguna u codayno soo saaro oo hawlgallaa loo baahan yahay iyaguna markay soo baxaan inay wax qabataan baab loo baahan yahay waxaan leenahay annagu waxa weeye waa loo bartay laascide waftida timaada cid kastaba ha noqotay tan waa inamadayadii waa gurigayagii waxa ay haday markay soo baxaan waxay u soo baxeen waa annaga waxa ku yidhiilanayaa waa annaga waxay wuxuu qabanayaa waa annaga waa dan wadaag iyo dalka degmada laascide iyo inta xukuntay eeriyay waxay maanta wataan oo ay doorteen labada xildhibaan waxaan u tafaxaydanahay oo aan u codaynaa hadii ilaahay nafta noo daayo waa labada xildhibaan ee golaha deegaanka ee golaha baarlamaanka reer cadal baxayow nimanka idiin niman ayaa waxa hawshaa wada wixii kayrkaa qaba qosolkaa ku dhan baa la yidhi haddaan niyada gelisaan inaad soo saartaan oo ilaahay la kaashataan sharaf iyo karaamana waa ku helaysaan waana soo baxayaan ninku markuu soo markuu soo baxaba ayaa wax la yiraahdaa ama hadii meel lala dardaarmaa maanta wax weye waxaan u leenahay ha ku guulaysta baan u leenahay waxaanan leeyahay haloo diyaar garoobi waan soo dhaweynaa boqolkiiba baan soo dhaweynaa waa idin soo dhaweynaynaa waa idin codaynaynaa waa idin la shaqaynaynaa waa idin soo saaraynaa insha allahu tacaala idinkuna kuwii dalkooda iyo dadkooda wax u qabtay inaad noqotaan baanu rajaynaynaa insha allahu tacaala sidaa aragtaan lalin soo dhaweeyey iyo si kasii fiican ayaa codkan diyaar nidku leeyahay sidaa lalin soo dhaweeyey aragtaan sharafta badan iyo si kasii fiican ayaa codka dadkaas umadaasu diyaar la tahay marka labaadna waxaanu doonaynaa markaan ilaahay talo saarano inaynu codka u hurno oo aynu garab istaagno oo aynu maxayda dhiig iyo dheecaanba la garab taagnaa waxay u sharaxan yihiin uma sharaxnaa kaliil iyo reer siciid waxay u sharaxan yihiin dan wadaag ama gobolka saaxil wixii bariga berbera ah cid kastaba ha ahaadaane waxaan leenahay aqoontooda iyo culimmadooda iyo codkooda ku doorta magaaladan berbera waxa inoo ka sharaxan labadaa nin waxa weeye uma sharaxna reer siciid iyo kaliil uma sharaxna waxay u sharaxan yihiin geelsunu geela waana wada jirtaa waana isku jirtaa cabdiraxmaan muuse cid kastaaba dabeed ha soo raacdo ayay martuun yihiin war ma qaadateen maasha allah ilaahay ha idin barakeeyo madarkeeda ilaahay ha inoo shubo waalidiinteenna ilaahay ha unaxariis hawshii dhabta ahayd ee lagu faa'iidayey ee lagu guulaysanayey oo aynu ku guulaysan doonno insha allah bilmillaahi kariim ama lagu khasaarayo ilaahay inama khasaaro ama lagu khasaarayo haddii aan la tabcin waa inoo dambaysaa waa xaggee waa maalinta codka ciyaaro waxay joogaan oo ama dee la khasaarayaa ama lasoo baxayaa ilaahay inama khasaariye maalintaa war maantaasow diyaar umayhin war sow tacabkeeda geeri mayno war sow sidaa diyaar u ahaan mayno musharax maxamed xaaji maxamuud badhar oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada barbar iyo sidoo kale musharax faarax xaaji maxamuud abu raja oo u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka saaxil ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahadnaqay soo dhaweynta ballaaran ay ku qaabileen waxaan anagu maanta waxaan u soconnaa waxaanu nahay niman dee baryatag baanu nahay cod baanu doonaynaa cidda soo baxaysaana way iska qorantay samaday ka qorantay waxba eedayaana idin raacin qof waliba sidii ciddii uu ku qanco ee deegaanka ayuunbuu u codaynayaa waa qofkii kaadhaystaa
maanta qof waliba codayn maayo laba jeer la noqon maayo saddex jeerna la noqon maayo waxaanaanu ilaahay ka baryaynaa in ilaahay na guuleeyo ducadeenna waxaan leenahay codka na siiya oo ilmaaday rayaal na siiya oo ilmaaday rayaal na siiya oo aday rayaal na siiya oo wooyaal na siiya oo labadeedaa wadaad u codaya baan leenahay baahiyaha aynu ka hadlaynaa ee aanu qabanaynaa waa arrimaha bulshada muhiimadda koowaad ee aynu ka hadlaynaa waa arrimaha bulshada arrimaha bulshada maxaa la yidhahdaa waxa ugu horreeya waa biyaha qofku waa inu biyaha saafi helaa waa mushkiladda koowaad ee ay qabto degmada laasciidle ma nihin qaar aanu xogogaa lahayn waxaan hayay shaqo qaran ayaan hayay shaqada qaran waxaa tolku iga codsaday inaan tii gobolka ka shaqeeyo oo aan gobolkayga u soo jeesto ka shaqeeyo tii baan aqbalay oo la igu duceeyey sheekhuna saasoo kale ayuu aqbalay inuu kutubtiisa dhigto oo uu maaragtay ummaddiisa u shaqeeyo oo inaad qarankao dhan u shaqeyso waxaanu ka door bidnay inaanu gobolkayaga u shaqeyno iyo degmadayada u shaqeyno iyo degmooyinkayaga ay ku xeeran tahay ee laasciid la xukunto inaanu u shaqeyno wixii aanu ka qaban karnona u qabanno waxaan u nahay murashixiin oo aanu codka ka doonaynaa oo aanu marti u nahay inay na siiyaan codka inay iskaaya garab taagaan dadweynaha bariga berbera ama maaragtay danwadaagta ayaanu marti u nahay marka annagu waxa horeysa tiinna annagu maanta deed waxaanu nahay marti baanu nahay markaa noogu ridaan ee aa maxay ahayday iskaaya garab taagtaan ee aa sanduuqa maaragtay aynu foosno annaga markaasaa wax iyagu bilaabmayaan dee marti baanu nahay waxqabad hadday noqoto waxa weeye insha allahu markaasaa intaa noogu ridaan oo noogu ducaysaan ayaa weliba nagula xisaabtami doontaan insha allahu tacaala maslax salabaa 8 telefishinka ariel berbera